wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dah furay munaasabad tiknoolajiyada beeraha Soomaaliya taasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho bandhigan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo wasiirka ka yahay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa munaasabadan ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ugu sareeya ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre xubno ka tirsan golaha wasiirada mudanyaal ka tirsan golaha shacabka saaxiibada Soomaaliya taageera xubno ka tirsan beeraleyda Soomaaliyeed aqoonyahanno iyo sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed bandhigan ayaa lagu soo bandhigay kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena iyo sida fudud ee wax lagu beeran karo Mira Cusmaan oo afka beeraleyda Soomaaliyeed ku hadlaya ayaa sharaxay muhiimadda shirkan uu beeraleyda u leeyahay anigu waxaan ahay beeraley muddo beeraley ahay dawladda Maxamed Siyaad Barre ayaa la shaqeyn jiray iyo dawladihii ka dambeeyay wax badan aan dalka ka ognahay wax kasta oo dalkeena ka baxa si loo helaa oo aan dibad waxba laga keenin oo dalka wixii ka baxay ay raqiis yihiin oo dadweynuhu ku nool yihiin dhibaato badan aa ku dhacday dalka uu soo maray waxaan rajaynayaa inuu ka soo kabsan doono sida aad ogtihiin beer iyo wax soo saar haddii uusan dowlad lahayn ma dhaqaaqi karo wax soo saar haddaad maqashiin dowladda uu leeyahay waa agoon haddii aysan beeruhu dowlad lahayn agoon aan aabba lahayn waa hadda dhibaatada ugu weyn oo soo korortay hay-adaa yimid dadka xoolaha iyo beeraha dadkii joogi jiray kaarar dhadhalaysiiyeen bishi $20 $60 $30 laydisiaha xamar soo gala waa laga soo bixiyey dalkii xoolihii iyo beerihii waa laga soo saaray dadkii ku naxfi jiray oo ku noolaay meeshaana la isugu keena xamar iridiisa dowladdu arrintaas waa inay wax ka qabataa insha allah wasiirka waraabka iyo beeraha dowlad goboleedka galmudug oo ku hadlaya afka wasiirada beeraha maamul goboleedyada dalka ayaa ku dheeraaday isbeddelka beeraha dalka tan iyo xukuumaddii dan qaran iyadoona sidoo kale isla munaasabadda uu ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kaasi oo sharaxay doorka muhiimka ah ee dowladda hadda jirta ay xoogga ugu saarayso beeraha 37,000 oo qoys ayaa waxaan ku dadaalnay inaysan ka soo bixin baadiyihii iyo beerihii oo aan deegaanadooda ku haynay ilaa haddana mashaariicda resilience ay ka timaado marka sidaas aawadeed waxaan leeyahay dhammaan hay-adaha sidaas oo kale dadkii in lagu hayo deegaanadoodii oo aysan soo aadin magaalooyinka aysan soo camirin waxaan leenahay hay-adaha gargaarka bixiya ama dadka kaashka siiya ha loogu beddelo wax la yiraahdo cash for work dadka shaqaynaya in lacagta la siiyo oo beerihi tabcaan oo xoolihii ka shaqeeyaan shinnidii ka shaqeeyaan dadkaas marka dhiirigelinay oo noqon lahayd dadkii kalena waxay ku qasbanaan lahaayeen inay dib ugu laabtaan beerihii iyo xoolihii wax soo saar badanna waa dhici lahaayeen sektorka beeraha naftiisa shaqooyin badan laga wado sektorka kalluumaysiga ay howlo badan ka socdaan arrintaas ayada waxay muhiimad u leedahay dadka Soomaaliyeed markii cadowga laga dulqaado inay helaan wixii ay u baahnaayeen oo kale waxaan kaloo rabaa ra'iisul wasaaraha dalka inaan mar labaad uga mahad celiyo in uu aad iyo aad u dhiirigelinayo dhalinyarada soo baratay sektorkan wax soo saarka ugu horeeyo beeraha ugu horeeyo xanaanada xoolaha uu ku xigo ay ku sii xigto kalluumaysiga mudan ra'iisul wasaare sektorkan sidaad ogtahay 30 sano oo burburku ugu jiray dadka Soomaaliyeed dhinaca tacliinta ama beeraha ahaadaan ama xoolaha ahaadaan ama kalluumaysi ahaada waxaa ku dhacay dib u dhac aad iyo aad u ballaaran waxaan rabnaa ra'iisul wasaarow in la dhiirigeliyo inta yar ee soo baratay sektorkan wax soo saarka dalka si uu u horumaro dalka ma horumari karo ilaa ma sektorka wax soo saarka iyo ciidamada qalabka sida labadaas group laga hormariyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu ku soo arkay maamul goboleedyada
iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee beeraha dalkeena ku soo kordhin karaan waxaanu mudanaysaa excellency samaynay qorshe qaran oo la socda barbar socda midka guud ee dalka isbeddelka ee national transformation plan ka la socda ayaanu dejinay oo maalmihii dhaweyd markaanu gobolada tagayney aanu doonaynay qorshiyan dejinay inaan la wadaagno dadka localka ee gobolada dalka si aan waxaanu sameeynaa iyo baahiyahan sameeynaa oo ogaano inay yihiin kuwi ugu saxsanaa ee mudanaynaa sabaan waxaanu ku dadaalnay inaanu beeraleyda Soomaaliyeed iyo dadka dareeyasha awoodooda midayno haday tahay ee iskaashatooyinka ee beeraleyda ee iyo taageerada aanu ka helno beesha caalamka runtii sidaad ogtahay hadda qaranka Soomaaliya aan wax badan u awoodin beeraleyda Soomaaliyeed inuu siiyo inkastoo aan rajaynayo sida adigu ballan qaaday walaalkay wasiir xasan halka ka sheegay 5 sano soo socota in muhiimad weyn la siiyo qorshaha isbeddelka qaranka laga siiyo ee taageerada beeraleyda Soomaaliyeed ee laakiin waxaanu ku dadaalnay inaannu awoodooda midayno wacyi gelino gabagabada kulanka waxa goobta ka hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagoona ka hadlay kaalinta beeraleyda ay ku leeyihiin dhaqaalaha dalka iyo ku tiirsanaanta beeraha ee wax ugu tarana waxa laga yaabaa inay behavior kale u sameysay iyo maxaan ku dhahaa dhaqan koodi inuu bedelay oo dadkii ay sugaan marka meeshii ayagu gacantooda wax ku beeran lahaayeen inay gacanta taagtaan oo tuugsanayaan ama ay sugayaan inay hay'ad hebla ay u soo tuurto waxaaga yaraa kaarkii loogu soo tuuro deedna ay meeshii ay fadhiyaan marka arintaasi dhaqaalaha dalka iyo dadnimadeenaba waxay ku tahay halis weyn ayay ku tahay oo mustaqbalka ina la soconaysa oo aynu xal inaan xalina loo baahan yahay arintaas maxaa jira deynaan noqono dad iska fafadhiya oo dalkoodii quxooti ku ah oo deedna maxaan ku dhahaa cayd la siiyo dalkoodii lagu siiyo waa dhibaato aad u weyn wax soo saarkana dilaysa waxa يا نور حرسي شبه لطيفي مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاجة